xogeyaha gaarka ah ee qaramada midoobay uu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas K ayaa wuxuu waray si gaar ah uu siiyay telefishinka caalamiga ee Universal isagoo marti ku ahaa istuudiyihiisa dhexe ee magaalada London. Wariye Cabdixaafid oo wareysiga ka qaaday Nicholas K ayaa wuxuu ugu horeyn ku soo dhaweeyay istuudiyaha Universal wuxuuna Nicholas K ku jawaabay. Mahadsanid. Salaamu calaykum oo uu salaamay guud ahaan muslimiinta qaasatan dadka Soomaaliyeed isla markaana uu raacsiyay subax wanaagsan. Wuxuuna sidoo kale xogeyaha gaarka ee qaramada midoobay Nicholas K uu intaa raacsiyay waad mahadsan tihiin inaad ugu casuunteen istuudiyaha TV-ga. Waxaa intaa raacay su'aalihii wariye Cabdixaafid uu weydiiyey Nicholas K. Su'aashii ugu horreysay ee uu wariye Cabdixaafid weydiiyey Nicholas K ayaa waxay ahayd: dowladda Soomaaliya iyo xafiiska qaramada midoobay ee aad madaxda ka tahay waxa ay saxiixdeen heshiis, muxuu ku saabsanaa heshiiskaas? Nicholas K ergega gaarka ee qaramada midoobay uu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ayaa wuxuu ku jawaabay: wuxuu ahaa heshiis la xiriiray shaqada iyo mas-uuliyadda labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo xafiiska qaramada midoobay, wuxuuna ahaa heshiis ku saabsan wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac oo ah heshiis caadi ah oo dhexmara dowladda iyo xafiiska qaramada midoobay. Wariye Cabdixaafid ayaa wuxuu weydiiyey maxaa dhacay oo uu heshiiskaasi u ahaan waayo mid horay u dhacay, muxuuse heshiiskani u dhacay hadda? Ergay gaarka ee qaramada midoobay uu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas K uu su'aashaas ka jawaabaya ayaa wuxuu ku jawaabay: haa, wuxuu ahaa heshiis u baahnaa wada xaajood, heshiis u baahnaa in la dhammaystiro waxyaabo badan, wuxuuna ahaa heshiis qaatay muddo 7 ilaa 8 bilood ah, waxaana la dhihi karaa inuuba ahaa heshiis u dhacay si dhaqsi ah oo aan daahin. Wariye Cabdixaafid ayaa wuxuu weydiiyey muxuu yahay farqiga u dhexeeya shaqada xafiiskii hore ee OMPOS iyo kan cusub ee ANSOM ama UNSOM. Nicholas K ayaa wuxuu ku jawaabay: wuxuu farqigu yahay in xafiiskii hore ee OMPOS uu ahaa mid xaruntiisu ay ahayd magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halka xafiiska cusub ee ANSOM ama UNSOM uu yahay mid xaruntiisu ay tahay magaalada Muqdisho. Tusaale ahaan, waxa aan ku noolahay kana shaqeeya magaalada Muqdisho oo xarun ii ah, waxaan sidoo kale xarumo ku leenahay magaalooyinka kale sida magaalada Hargeysa, magaalada Garoowe, Baydhabo iyo weliba magaalada Kismaayo. Waana farqiga u dhexeeya labada xafiis ee ah midkii hore AMPOS ee UMPOS iyo midka cusub ee ANSOM UNSOM. Wariye Cabdixaafid ayaa wuxuu weydiiyey marka laga hadlo xagga amniga, waxa aad wax ka taabataa arrimaha amniga ee dalku uu ku sugan yahay? Ergay gaarka ee qaramada midoobay uu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas K ayaa ku jawaabay: arrimaha amnigu waa kuwa ay weli jiraan caqabada la xiriira. Xagga arrimaha amnigu waa mid saameyn ku leh hawsha beesha caalamku ee ka socota gudaha dalka, waa mid saameyn sidoo kale ku leh dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Waxaa weli jira dhibaatooyinka iyo falalka argagixisnimo ee ay wadaan ururka Al-Shabaab oo ah dhibaatooyin hortaagan dadka Soomaaliyeed, ayna tahay arrimo caqabad ku ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in toddobaadyadii tagay uu amniga Muqdisho uu fiicnaa, uuna jira isbedelle uu sameynayo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Muungaab, oo kaalin ka qaadan doona arrimaha xagga amniga ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale Muungaab ku dadaalayaa inuu isbedelle ku keeno ama uu ka dhaliyo degmooyinka gobolka banaadir haddii ay ahaan lahayd xagga amniga iyo weliba isbedelka hoggaanka degmooyinka. Waxaa jira oo sii kordhaya howlaha ay sida wadajirka ah u wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Waxa ay qaadan doontaa waqti inta laga guuleysan doono ururka Al-Shabaab, lagana hortagayo dadka la marin habaabiyey ee ah kuwa fuliya qaraxyada, dilalka iyo weliba falalka kale ee argagixisnimada ah. Wariye Cabdixaafid oo su'aalihiisi sii wata ayaa wuxuu weydiiyey: waxaan ognahay in awood ciidan uu ah weliba ciidamada midowga Afrika inay ku sugan yihiin gudaha dalka, waxaan maalin waliba maqalnaa inay jiraan qaraxyo, dilal iyo weliba ismiidaamin lala beegsado shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Marka haddii ay ciidamada AMISOM ku guul daraysteen inay sugaan amniga caasimada Muqdisho, ma waxay sugi karaan amniga guud ee dalka Soomaaliya? Ergay gaarka ee qaramada midoobay uu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas K uu su'aashaas ka jawaabaya ayaa wuxuu ku jawaabay: waxa ay magaalada Muqdisho leedahay nidaam cusub oo ah xagga amniga,
وانا نظام شقين ايا او كيني كرا اسبدل اي هرمر ارنتونا ما اها سيد الله مغلو اي اه ان مقالة مقدشة اي كجيران دباتوين اي دعدوين بدن او اه فلال ارقاقحي سنمو بلسا مقالة مقدشة ومقالو ان كنو لحي او ان كشقيو او ان كنو حسعود مرواليبا او اد ايو عدد حي اما اي دادكو اركي كران ان دادكو اي سي عادية انو ليهين وحا اينا دادكا كنو المقالة مقدشة يهين داد اينا لشود اسعود سي عادية او اد اسكول لدا جامع عدها سوقيا دا iyo goobaha kala duwan ee magaalada waxaana jira horumar dhaqaale oo ay magaaladu tiigsanayso laakiin sa waxa jira falal argagixisnimo oo ah kuwa go'doonsan ama kooban oo loo fuliyo si kadisa way ka dambeeyaan ururka al-shabaab wax laga xumaado ahna falal argagixisnimo laakiin suruntu tahay in dadka reer Muqdisho ay arkaan horumar xagga amniga ah oo ay magaaladu gaarayso وري عبد حافظ او سؤاليسي سي وطا ايا وحو ارقيقا غار كاي قرامة ميدوبو قابل سنة رمحة دالك سوماليا نيكوليس كاي او ويدزيي محاي تحاي كالين تا قرامة ميدوبة ايا باشا عالم كو كاقادان ايان حال اوهليس تا لبادا مامول اي اسكاقا سهور جيدا مامول سمين تا قبول لادا كوفر قلبايا دي سوماليا مامول وان لح قبول حال كميدكا كالانا او يحاي صدح قبول ارقيقا غار كاي قابل سنة رمحة دالك سوماليا نيكوليس كاي او سؤاشاس كجوابي ايا وحو كجوابي ها tani waa arin walaac ku dhalisay qaramada midoobay iyo beesha caalamkaba waana arin jirta balse ay muhiim tahay in aan wada ognahay in dawladda Soomaaliya ay tahay mas'uuliyadeeda in ay dhisto maamul samaynta dalka iyo horumarinta nabadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaan anaga oo ah qaramada midoobay iyo beesha caalamka ah aan taageersanahay dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana cad oo muuqda booska ay dawladda Soomaaliya ka taagan tahay oo ah in la tixgelinayo heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia wuxuuna heshiiskaas ahaa mid dhexmaray dawladda Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee Juba waxa heshiiska ku cad in maamulka Juba uu ka kooban yahay gobolka Gedo gobolka Juba dhexe iyo waliba gobolka Juba hoose sida daraadeed natiijada ka soo baxaysa wada xaajoodka ka socda magaalada Baydhabo waa inuu ahaado heshiis kale oo saddex geesooda oo gobolada shabeelada hoose bakool iyo waliba gobolka Bay oo ay xaruntiisu tahay magaalada Baydhabo waxayna taasi cadeynaysaa booska ay dawladda Soomaaliya ka taagan tahay dooda maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya annaga oo ah qaramada midoobay iyo beesha caalamkuna waxaan taageersanahay booska ay dawladda Soomaaliya ka taagan tahay waxaan sidoo kale taageersanahay nidaamka ay dawladdu u waday heshiisinta labada dhinac ee ah in taageerayaasha lixda gobol iyo kuwa saddexda gobolba ay ka wada mid noqdaan maamul samaynta kumeel gaarka ee gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya wariye Cabdi Xaafid oo su'aalihiisa sii wata ayaa wuxuu weydiiyay Nicholas Kane waxaa dhawaanahan jiray khilaaf kaas uu saameeyay Somaliland Puntland iyo Qaatuma oo la xiriira deegaanka Talaax arintaas maxaad kala socotaa ergay gaarka ay qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas Kay ayaa ku jawaabay ha waa ay jirtay in ciidamada Somaliland ay tageen deegaanka Talaax oo ay joogeen muddo kooban oo kaliya taasina ay dhalisay arrimo badan oo la xiriira khilaaf siyaasadeed waxa aan sameeyay wixii ay ila ahayd inaan sameeyo oo ahayd inaan la hadlo mas'uuliyiinta Somaliland iyo Puntland waxaana ku dhiirigeliyay inay ka fogaadaan wax waliba oo keeni kara dagaal ama sababi kara inuu dagaal ka dhaco deegaanka Talaax sababtoo ah dagaal ma keenay xal waxaa sidoo kale xusid mudan inay jiraan dadka qaarkood oo ku nool deegaanadaas ama deegaanka Talaax oo aan marnaba doonin inay ka mid noqdaan Somaliland ama Puntland oo qaarkood ay aaminsan yihiin Qaatuma marka fariinteedu waa ay cadahay waxaan aaminsanahay in aan marnaba loo baahneyn dagaal balse ay tahay inay xoog saaraan Somaliland iyo Puntland sidii looga wada shaqayn lahaa la dagaalanka argagixisada qaasatan ururka al-shabaab oo ku faafi kara deegaanada qaarkood waxaa jira dagaaladii buuraha galgala oo aad xasuusataan marka waa in aan ka wada shaqaynaa nabadeynta deegaanka Talaax oo aan ka hortagnaa wax waliba oo dagaal keeni kara waxay qaramada midoobay iyo beesha caalamku ay soo dhaweynayaan in Somaliland iyo Puntland ay kaalin muhiim ah ka qaateen in laga hortago dagaal ka dhaca deegaanka Talaax wariye Cabdi Xaafid Maxamuud Jaamac oo su'aalihiisa sii wata ayaa wuxuu weydiiyay Nicholas Kay sida aan ognahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo adigoo ah ergaga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo dawladda Mareykanka
dhamaantiin waxa tiraahdeen khilaafka deegaanka talaax lagu xaliyo si nabad ah hadaba sidee arintaas ay ku suurta galeysaa hadii saddexda dhinac ee kala ah Somaliland Puntland iyo Qaatuma ay isku haystaan lahaanshaha ama ka talinta deegaanka talaax iyo deegaanada kale ee u dhowdhow sidee baa xal lagu heli karaa Nicholas Kay oo su'aashaas ka jawaabay ayaa wuxuu ku jawaabay hawarun in xaqiiqadu ay tahay inay jiraan saddex qaybood oo isku haysta lahaanshaha ama ka talinta deegaanka talaax ama deegaanada kale ee u dhow sida daraadeed waxaa muhiim ah inay dhanaacyadu ka wada shaqeeyaan arrimaha xagga amniga wada shaqeynta iyo xiriirka ka dhaxaya dhexdooda si looga fogaado khilaaf ama dhibaato ka dhacda deegaanadaas waxaa intaas raacda in la helo wada hadal dhexmara qaybaha isku haysta oo ay muhiim tahay in la wada hadlo wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo su'aalihii sii wata ayaa wuxuu weydiiyay Nicholas Kay markii aad la hadashay mas'uuliyiinta Somaliland iyo Puntland ee aad kala hadashay arrimaha la xiriira deegaanka talaax maxaad ka wada hadasheen maxayse ahayd fikirkooda ku aadan arrimaha talaax Nicholas Kay ergay gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya oo su'aashaas ka jawaabay ayaa wuxuu ku jawaabay haa waan ka wada hadalnay arrimaha talaax waxayna mas'uuliyiinta Somaliland ii sheegeen inaysan marnaba doonin khilaaf iyo dagaal waxayna ii sheegeen mas'uuliyiinta Somaliland inay dib ugala laaban doonaan ciidankooda deegaanka talaax sidoo kale mas'uuliyiinta Puntland waxay ii xaqiijiyeen inaysan marnaba doonin dagaal iyo khilaaf ka dhaca deegaanka talaax Cabdixaafid oo sii wata su'aalihiisa ayaa wuxuu weydiiyay Nicholas Kay ma kula tahay in sanadka 2016 ay Soomaaliya ka dhici doonto doorasho Nicholas Kay ergay gaarka ay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya oo su'aashaas ka jawaabay ayaa wuxuu ku jawaabay waxaan filayaa in sanadka 2016 ay dalka Soomaaliya ka dhici doonto doorasho waxaa samahiima in la hirgeliyo saddex arrin oo muhiim ah aniga oo aaminsan inay midda ugu horeysa ay tahay inaan hadda ku guuleysano dhisitaanka maamul samaynta gobollada dalka ee arrimaha xagga federaalka oo ah maamulo ku meel gaar ah waxa ayna tan labaad tahay ka wada xaajoodka dastuurka cusub oo ay yeeshaan maamulada dalka iyo siduu u shaqayn doono nidaamka federaalka haddii ay ahaan lahayd sida loo qaybsan lahaa cashuuraha dalka kheyraadka iyo guud ahaan dhaqaalaha waxaana kadib la iskugu geyn doonaa hal dastuur oo dhammaystiran kadibna codbixin guud loo samayn doono oo ay dadka Soomaaliyeed u codayn doonaan waxa ay midda saddexaad tahay in haddii la helo labada ankor ku soo xusay in Soomaaliya loo qabto doorasho codbixin ah oo ku salaysan xaq oo qof waliba codayn karo wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo su'aalihii sii wata ayaa wuxuu weydiiyay Nicholas Kay marka laga hadlo doorasho iyo codbixin ku salaysan xaq oo qof waliba uu si xaq u codayn karo ma u maleynaysaa inay ka dhici karto gudaha dalka Soomaaliya xilli lagu eedeenayo dowladaha dariska ah inay ku lug leeyihiin siyaasadda Soomaaliya Nicholas Kay ergayga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya oo su'aashaas ka jawaabay ayaa wuxuu ku jawaabay muhiimaddu waa inay dadka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin inay codkooda ku doortaan qofka hoggaaminaya oo ay u doortaan si xaq ah waxayna tani noqon doontaa guul weyn oo la xusi doono codbixin xaqa inta aan ogahay waxa dalka Soomaaliya ugu dambeysay dabayaaqadii lixdankii waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ay maanta diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan hirgelinta doorashada 2016 waxayna tahay shaqadeenna haddii aan nahay qaramada midoobay inaan hirgelinno arrintaas oo aan ka taageerno dadka Soomaaliyeed wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo su'aalihiisa sii wata ayaa wuxuu weydiiyay Nicholas Kay sababta aan ku weydiinayo kaalinta ay dowladaha dariska ku yeelan karaan doorasho ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya ayaa ah inay faraha kula jiraan siyaasadda Soomaaliya markama waxaad leedahay dowladaha dariska qaasatan wadamada Ethiopia iyo Kenya saameyn kuma yeelan doonaan siyaasadda Soomaaliya Nicholas Kay ergaga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya oo su'aashaas ka jawaabay ayaa wuxuu ku jawaabay waxa mar waliba muhiim ah in la xusuusnaado in dadka Soomaaliyeed ay iyagu yihiin dadka leh go'aanka ay ku dooranayaan dadka hoggaamin doona waxaana sidoo kale muhiim ah in baarlamaanka dalka Soomaaliya ee jooga magaalada Muqdisho ay ansixiyaan sharciga doorashada iyo hirgelinta xisbiya siyaasadeed oo uu dalku yeesho waxay tahay in baarlamaanka Soomaaliya ay dardar geliyaan arrimaha la xiriira horumarinta nidaamka dhismaha xisbiyada siyaasadda kaalinta deegaanada iyo gobollada dalka xagga diinta iyo dhammaan kaalimaha kale ee xisbigu ka qaadan karo dhismaha siyaasadda dalka oo aan ognahay in sanado badan Soomaaliya ay ahayd meel aan lahayn xisbiya siyaasadeed wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo su'aalihiisa sii wasa ayaa wuxuu weydiiyay Nicholas Kay
هدي سومالي لان اي دوني سو اني كغودو انت كلا اي سوماليا ميي دورشاد دحي دونتا سند كلابدو 2016 كا اي سامين كو يلا دونتا سومالي لان نيكولاس كاي ارك غغار كاي قرامد ميدوبو قابل سنه ريمه دالكا سوماليا او سواشاس كا جوابي ايا وحو كو جوابي سيدا اد اوغتا هي سند كلابدو 2015 كا اي سو سوده وها سومالي لان كدحي دونا دورشو او سومالي لان وحي كو مشغول سنان دونتا دورشاداس سيدا دد بدن او سومالي oo igaga xogogaalsan arrimaha Soomaaliya ay ii sheegeen mas'uuliyadda Soomaaliland waxay ahaan doonaan kuwa ku mashquulsan doorashadaas oo ah doorashada ku soo socota marka waan arki doonaa waxa dhaca wariye Cabdi Xaafid oo su'aalihiisa si wata ayaa wuxuu weydiiyay Nicholas Kay marka ay qaramada midoobe iyo beesha caalamku ay dalka Soomaaliya u soo diraan ciidamo horle oo cusub oo qalabkii ciidan iyo xaq dhaqaalaha lagu bixiyo ciidamada laga keenay dibadda miyeysan kula ahayn inay arintaas hoos u dhigayso horumarinta iyo tayeynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Soomaalida ah Nicholas Kay ayaa wuxuu ku jawaabay ma aaminsana in dhaqaalaha ama qalabka oo dhan ay wada qaadanayaan ciidamada laga keenayo dalka dibadiisa waxa ayna qaramada midoobay ansixisay bishii November sharciiga 2024 oo ah sharci uu ogolaanayo qaramada midoobay inay gacan ka geysato qalabaynta ciidamada Soomaaliya waan ognahay inay san haysan qalabkii oo dhameystiran waxayna tani taageero buuxda u tahay ciidanka Soomaaliya si ay si buuxda uga qayb qaataan koortaga falalka argagixisnimo iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira gudaha dalka laakiin waan kugu raacsanahay in loo baahan yahay dhisitaan xoogan oo ay helaan ciidamada Soomaaliya waana ay socotaa oo waxa jira taageero ay fidinayaan wadamada deeqda bixiya iyo waliba madawga Yurub oo toobar u fidinaya ciidamada dawladda Soomaaliya ayna toobaradaas ka socdaan gudaha magaalada Muqdisho marka taageeradu waa ay socotaa waana ay tahay in la sii xoojiyo oo waliba la dadajiyo wariye Cabdi Xaafid Maxamuud Jaamac oo su'aalihiisa sii wata ayaa wuxuu weydiiyay Nicholas Kay marka aan ka hadalno xurriyadda saxaafadda ayaa ah mid aad looga tixgeliyo dunida oo dhan marka waxa dhawaanahan dhacay in Soomaaliland ay xirtay laba wargeys oo ka shaqeynayay Soomaaliland arintaas ma kala hadashay mas'uuliyiinta Soomaaliland Nicholas Kay ergaga gaarka ah qaramada midoobay qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya oo su'aashaas ka jawaabay ayaa wuxuu ku jawaabay waa muhiim xurriyadda saxaafadu hadii ay ahaan leed Soomaaliland iyo guud ahaan gobolka waa xiriira oo arintaas la xiriirta wali ma aynan la sameeynin Soomaaliland balse ay noqonayso in laga yaabo inaan arintaas xiriir kala sameyno hadii ay ahaan leed arrimaha la xiriira horumarinta xuquuqda aadanaha xurriyadda saxaafadda xagga amniga gobolka ay waliba arrimaha siyaasadda wariye Cabdi Xaafid oo su'aalihiisa sii wata ayaa ergaga gaarka ah qaramada midoobay qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas Kay wuxuu sii weydiiyay maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee ku aadan dadka Soomaaliyeed Nicholas Kay ayaa wuxuu ku jawaabay waxay tahay inaan xusayo in sanadkan 2014 uu yahay sanad aad u muhiim ah una muhiim ah dadka Soomaaliyeed iyo waliba mustaqbalka dadka Soomaaliyeed hadii ay ahaan lahayd sidii loogu guuleysan lahaa nidaamka federalismka hirgelinta doorashada dhisitaanka dalka iyo waliba helitaanka dastuur dhameystiran oo uu dalku yeesho marka waa sanad aad iyo aad muhiim ugu ah dadka Soomaaliyeed dhanka kale hadii ay ahaan lahayd dhinaca xagga amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayuu sanadkan 2014 uu yahay sanad aad ugu muhiim ah dadka Soomaaliyeed waxaa sidoo kale xusid mudan in sanadkan ay bilaabatay in ururka al-shabaab lagala wareego deegaano ay ka talinayeen oo ay tahay in la sii wado waxa ayna gacan ku haynta deegaanada lagala wareegay ururka al-shabaab ay sahashay in daawooyin la gaarsiin karo deegaanadaas sida daawooyinka cudurka dabaysha waxay sidoo kale sahlaysaa in maamulo iyo cadaalad laga hirgeliyo deegaanada lagala wareegay ururka al-shabaab waxaana dhawaanahan maqalnay in deegaanada qaarkood ee ay ka taliyaan ururka al-shabaab inay ka hor istaageen cuntadii la gaarsiin lahaa dadkii ku noolaa deegaanadaas marka sanadkan 2014 waa sanad aad muhiim ugu ah dadka Soomaaliyeed waana sanad go'aaminaya jiritaanka ururka Al-Shabaab waan rajaynayno in dhammaadka sanadkan 2014 aan arki doono Al-Shabaab oo daciif sii noqota waxaa intaas ku soo gabagabeeyay wareysigii gaarka ah ee ergaga qaramada midoobay qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas Kay uu siiyay television kan caalamiga ah Universal TV waxaana wareysigana u qaaday wariye Cabdi Xaafid Maxamuud Jaamac waxaana inii soo koobay anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf gudahan bahda barnaamijkan oo isku duuban waxaanu kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.